السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يلي قستيان من البيت شكتان يسور بمغل كاني مغل كاني دي سو قاري كسو رواد متكلا وكمي دا برامشي دي أنا متلقا لي عفمات كي رمضان كا وي إيه نكلا حان أن إيجي نامركا هو يدا أورك له هو يدا عفوا المهن وجيسة كجرت بشي سوقات والسور هو ينا ورنا قسي هويدا نوجينيسا ايدنا وا مرحلة كلا واي او اسكو حكتا هويدا نوجينيسا وا ايدنا وا مهم ان انو جي نوجينيسا ان فقد يسكو فكرسو ايدنا تيدينا لسكو ودير مركا هويدا هدي هويدا نوجينيسا عفنا لها ونكسان تهاي ايدا قف وحبا حنون اندري من ايتهاي اما السالة مكا تكتلي وافي عن تهاي وحبا دباتا ان قبل مرة البوحة وقلت لي حتى انيسا سومين مدام وايدا نفقد يدو كحرين عنو قاسركا inu garkaan lixda bil ugu horeysa waxa ugu baahan yahay ugu muhiimsan waa caana hooyadiisa een hadii biyo hadii la dhaho hadii nafaqo la dhaho asaga u ah marka wax walba saa u ah hadii marka wax walba uu biyo caana iyo naas kugu ahaay hadii ayada marka soonto waxa yaraanayo qulqul fi caanaha iyo nafaqadii ku jirtay iyo tamarta wax lana yaraanayaan een caanaha nuujintana waa kala duwan yahay hooyo ba hooyada ka cunto wanaagsan tahay ama dhinaca khudaarta iyo cunto isku dheelitiran ay kaga badan tahay waa ka caano tayo badan tahay waan ka caano dhadhan xitaa ilmaha ugu duwan tahay faa'iido wanaagsan ayay ka leedahay marka waxaa la rabaa in hooyooyinka nuujinayo dhankaas laga caawiyo waxyaabo yarayn waa jirtaa hooyada haddii stress waxaas jiraan waa ka yaraanayaan caanihii tamartoodii iyo awooddii wixii dhan marka haddii laakiin stressna uusan jirin hooyada nafaqo fiican ee cunto qulqulka caanihii waxa uu wanaagsanaana cunugeedana waa nuuji kartaa marka waxaan leeyahay anig hooyada lix bilood ka yar cunuga nuujinayso soomid uma wanaagsan caafimaad ahaanteeda mararka qaar waxaa dhacday in hooyooyinku dhahaan ayagoo sheekaysanaya ilmihii wax uga nuugay qaras maxaa ka jira warkaas qaras wax jiro ma ahan cunuga wax calooshaadi kasoo baxayo dhaare kale muu cabaayo wuxuu cabaya waxaa waa jirka wax ilaahay uga soo saaray oo nafaqo ah ma ahan wax uu hadii adiga xanuunku hayo xanuunka inuu kaa nuugaayo ma ahan caanaha mar walba waa caano daaweysan waa caano ilaahay ugu talagalay in cunugan cabo caafimaad u ah marnaba cudur hooyada haayo lama dhahayo cunugan cudur fiicaanay wataan ana ayaga cunug aad ugu wanaagsan wax cuduran ma sitaan qaras iyo waxaasna waa iska sheeko waayo marka hooyada qaras hadii ayada heeso wayna ayada iska dejisaa caano badan cabtaa biyo badan cabtaa waxyaabihii gaaska ka dejinaha isticmaasha laakiinse cunuga mar walba ina iska nuujisaa si walba ayada xanuun u haayo xanuunno hooyada ku keeni kara inay caanaheedi yaraadaan way jiraan waxaa ka mid a dadka burooyinka dhuunta qabaan oo thyroid problemka qabaan iyo dadka stresska aha ama thyroid caadi buro caadi ahaa thyroidka hormones kula xiriira marka wuu keenaa haddii hooyada ay qabto inuu caanihi yaraadaan waxaa ka mid a stresska iyo waxyaabaha maskaxiyan ah qofka u haayo marka waxaasoo dhan waxaastresska uu saameynaya si directly u saameynaya walwalka walwalka hooyada dhan walba keesan kara dhaqaalihii anaga hooyada inay ka walwalayso dhaqaalihii cunugeeda caafimaadkiisii oo dadku iska danyar waa soomaalida marka hooyada haddii danyar tahay oo dhaqaalihii waxay ka walwalayso qeybuu ka noqonayaa yaraantii caanaha ilmaha siinaysay waa gartay marka maxaa loo baahan yahay hooyada caanaheedu si ay u ahaadaan kuwa cilmigeena ku filan caafimaadna qabo waxaa loo baahan yahay cunto waxaa loo baahan yahay cuntooyinka fruitska ku badan yahay isticmaalka khudaarta aada u badsato iyo cuntooyinka proteins kale biyo badan ay cabto caano badan ay cabto hooyada oo nuujinaysa waxaa lagu talinaya caanaha badan caanaha muhiim maahan waxay dhahaan waa ku cayuleynaa nuujinta waxay ka mid tahay qayb qofka isku caateeyo bcause caanahana cabtay ama biyahana cabtay sida cunuga loo gudbinaya mar walba nuujisid jirtacoloris badanaa la burburinaya marka colorigii keedsami lahay maba la keedinayaba waxaa loo isticmaalaya nuujintii cunugii mar walba haddaa marka laakiin cunugiina ah siinaysa caano kale oo nooc kale oo caano boore aa siinaysid adigiina biyo badan caano badan cabtid markaas uu kuu keenaya miisaan kugu ziyaada laakiin haddii caanaha iyo biyo badan cabtid cunugana exclusive breastfeeding aa u samaynaysid nuujin bis oo wax kale aan siinaha biyo waxba loogu dareyna waxay kuu noqonaya adina miisaan dhimis cunugiina nafaqo fiican iyo caano ku filan ayuu helayaa caanahana ka ku yimaada nuujinta dadka qaar waxay isiraadeen ma da-ayaan ama caano ma lahan nuujinta ayuu ku yimaada waxaa adii aadan dareemeyna laga yaabayna cunuga markuu nuugo oo ka helaayo waa gartay marka annaga hooyooyinka waxaa iska dhacdaba iyagoo aan la gaarin lix bilood xitaa aysan dhammaan mararka qaar inaa aragta cunugiiyo caano yar caano kale la siinayo oo naaska hooyada ama ay ku leedahay waa ku filnaa waayey ama maaragtay anigiiyaaba guray marka bis lixdii bilood ugu horreysa idil
joogo inay hooyadii gurto maxaa sababi kara ay uur nuusin jirin? Horta cudurro way keeni karaan oo qayb waxaa kamid a stresskan ku dhahay hooyada hadii markaas problem kale oo dhaqaale ama wax kale u haysto waa kamid tahay inuu caanihii sidii la rabayso ay u imaanin, laakiin mar walba caanaha wuxuu ku imaadaa nuujinta cunuga. Hadii cunuga uu nuugo, cunuga awood u leeyahay inuu nuugo, markaas uu nuugo caanaha waa imaanaa. Iyadana cunto nafaqo leh isticmaasho, cunto nafaqo leh ma ahan qarash wax zaaid u baahan maahan. Just waxaa waaye inuu cuntooyinka khudaarta ahaa iyo badsato biyo badan cabto, cuntooyinka warshadaha soo marna iska yareyso. Cuntooyinka warshadaha soo maray briska iyo baastada iyo waragla deeriya hooyada nuujinaysa waxaa ladhaha uma fiicna, iyo sidoo kale cabitaanadan gascayada ku jiro iyo waxyaabaha gascaysan oo dhan ama warshadaha soo maray waxaa ladhaha isticmaalin wax dabiiciga naturalka ah oo dhirtasa uga soo baxena isticmaal, biyo badan cab, masiinadana badi cunugaagana nuuji. Just markaas waa u wanaagsanaanaysaa. Soo maneed dee ilmiheeda ay nuugeen ilmagaasu caano ku filan horta inuu helaya waa adag tahay say adagtahay. Arma jiraan waxyaaba caqabado kala kulmi kara ilmo kasooyada ay sooman tahay naaskeeda kanin nafaqo daro bcaus caanaha wuxuu ka helaya waa nafaqo, waa difaac, waa kuriimo, wax dhan uu ka helaya, wixii uu ka helaya dhan aa yaraanayo. Marka waxaa aada u wanaagsan hooyo lixbi cunug ka yar nuujinaysa inaysan soomin si iyada ugu daneynaysa cunugeeda. Dadku ay sheegaan laakiin ee bays u ah maaragta qolada tacliinta caafimaadka waxay dhahaan cunug walba cunugu ka naas nuujin badan yahay, kan kale waa ka caafimaad badan yahay, waana ka IQ fiican yahay. Maxaa meeshaas waa la dhahaa weliba waxaa lagu soo daraa dartaa waa ka baarisan yahay la dhahaa cunugu cunugu ka ahaa bcaus waxaa badanaa relationka cunugii hooyada ka dhexeeya mar walba nuujinays wax soo dhaweysanaysaa. Marka waa wax jiro sax ah waaye inuu caano wuxuu ilaahay sameeyey wax binaadan sameeye oo la isku mid noqonayn. Marka wax inta caano binaadan sameeyey iyo wuxuu ilaahay qofkan uga soo saaray ilaahay saa yaqaan cunugan korriimadiisa iyo wuxuu u baahan yahay iyo maskaxdiisa iyo noloshiisa dhan. Marka waa wax ilaahay ugu baysgareeya cunugan wuxuu u baahan yahay oo dhan. Marka waxaa la dhihi karaa noloshiisa oo dhan oo idil ayay ka turjumaysaa caana nuujinta. Kala saxnaan marka ugu dambeyntii fariinta Abdiriis maxay tahay hooyada uur kale bisha Ramadaan gudanaysa hooyada ilmaha nuujinaysa cafoon bishii Ramadaan ku jirta? Waxaan u diri lahaa horta inay culimada weydiiyaan inay jaanis u leeyihiin, maadaama culimada wax walba looga dambeeyaa inay kama hor dhici karin. Haddii marka culimadana sida aan ogsoonahay waa la ogolaadaa badanaa hooyooyinka nuujinaayo. Haddii nuujintaasna muhiima u tahay cunugeedii ayada iyo cunugii bisay nafaqa u helaan waxaa fiican marka inay soo soomin si tamartii iyo awooddii nuujintii u ziyaado iyadana awood u yeelato. Bcaus haddii xitaa cunugana caanaha uga socdaan waxaa laga yaabaa inaysan awood u lahayn ayadii wadna garaac badan dareemayso tabar dare ee dareemayso. Sidaas darteed waa in ayadii ay si fiican u nuujisaa cunugii nafaqo fiican cunta cunto isku dhelisirna cunta cuntooyinka hadda aan ka hadlayna oo dhahayna khudaartii iyo hilbii kalaba hilibka cabaa hilibka gaduudnaa maalin badan mid isticmaasho saliidii naturalka ahaa oo caafimaadka ahaa saliidaha helsi ah sida saliidda saytuuniga ama saliid macsarada iyo waxyaabahaas aad iyo qumbaha qumbaha biyihiis aad u wanaagsan yahay oo ku jira waxyaabaha caana aada u ziyaadiyo iyo ukunta in aada badsato maadaama energy badan siinayaan brotein nusa ay ku jiraan biyo badan ay cabto caana fiican ay cabto cunugeedana mar walba caafimaadkiisa ugu daneyso nuujintaasna siiso. Lix bilood ugu horeysa haday dhaafto kadib waa soomi kartaa ilmigeedana waa nuuji kartaa soo maa? Markaas waxaa loo bilaabayaa cunto cunuga lix aduu dhaafo cuntuu qaadan karaa caano kale loo bedeli karaa. Lixda bilo ugu horeysa waxay tahay aada ugu xiriirsan yahay ugu tiirsan yahay naaska, laakiin lix bilo aduu dhaafo waa cunto xitaa la siin karaba hadda waxaa loogu bilaabaa afarta biloodba. Marka lix bilood waxay helaysaa bedel badan waa ka nasanay kartaa. Oda daawadayaal, intaas ayaan kusoo gogoyneynaa barnaamijka caafimaadka oo aan uga hadlaynay laba mawduuc issaaran hooyada uurka leh iyo hooyada naasnuujinta ku jirta labadaba anagu u fiirinaynay. Bisha Ramadaan waxaa marti inoogu ahay doctoreysa Xanaan Axmed Muuse oo ka howlgasha isbitaalka caafimaada lagu magacaabo Alcoutar Voluntary Hospital, sidoo kaleetana mawduuca loo yaqaano dieting counseling ku bixisa hab onlineah. Doctoreysa, waa kaaga mahad celin waqtigaadina horta si bulshada Soomaaliya aan ula hadalno. Tasan kusoo gogoyna daawadayaal, nabadgelyo. Ururka caafimaadka.